وقرسي جوكتا لقدر هوينكو قب أن وحترين قبان هبونين قب تيلا هاين عيسك قاتل نقطو. ويا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qayb galka barnaamijkan aynu kaga wadeyno ama dood cilmiyeed ku saabsan wacyigelin iyo dood aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka badiyaa soo gaara haweenka Soomaaliyeed oo aynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyay in dhibaatooyin caynkaasi hadda maalmihii ugu dambeeyay oo kale magaalooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan ay dhibaatooyinkaasi ka jireen. ayna tahay arrin runtii xanuunkeeda leh, loona baahan yahay in loo wada istaago. Marka doodan halkeenu maanta isku nimid waxay ku saabsan tahay arrintaasi, sidii bal aynu codkeena ugu biirin lahayn, sidii culimada diinka, aqoon-yahanada, saxafiyiinta ay u qayb qaadan lahaayeen. Marka doodan ama dood cilmiyeedkan aynu caawa ku qabanayna magaalada London, waxaa soo qaban qaabiyey gabdhaha saxafiyiinta ku dhaqan magaalada London. Sababta marka arintan ay u doorteen ayaan jecelnahay, bal waxaan rabnaa inaan maqalno maxaa ku dhaliyay in ay dadkan isku keenaan oo waqti la geliyo isla markaasna dood laga qabto arintaasi. Marka waxaan jecelnahay bal inaan u yeero marka hore Maryan Gowle iyo Cana Maxamed Yare oo barnaamijka iyagu soo abaabulay. Marka waxaan ku hormareynaa Maryan marka hore. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadka marti sharafta caawa iskugu yimid barnaamijkan oo naga ajiibay asumaadeeni waan mahadcelinaynaa. Marka labaad, maanta oo ay tahay maalintii haweenka adduunka ee 8 Maarso, annagoo kaga faa'iideysanayna annagoo ah gabdhaha saxafiyiinta ee waddankan Ingiriiska, magacooda iyo muuqaalkooda ku hadlayna, ayaa waxaan ugu dhalisaa arintan inaan soo qabanqaabino ama aan isku soo dabaridno markii aan aragnay waddankeeni waxyaabaha ka dhacaya, dhibaatooyinka loo geysanaya dumarka Soomaaliyeed hadday waddanki joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Marka fikrad aan anagu isku darnay ahayd oo ahaaday in bal aan bulshada Soomaaliyeed soo dhex dhigno maxaa kordhiyay dhibaatooyinka loo geysanaya dumarka, mise hadda social media ayaa batay ee weligeed way jiri jirtay, iyo sidee looga hortagi karaa in la isweydiiyo iyadoo loo kaashanayo waxgaradka, culimowdiinka, hooyooyinka, qof walba oo Soomaaliyeed, annagoo maskaxdeena intaan isku keena bal niraahada maxaa qaldan, sideese wax lagu saxi karaa, ayaa arintan nagu dhalisay oon dadkan Soomaaliyeed caawa soo casuunay. Waxaana rajaynayaa intaan oo dadoo halkan fadhiya iyo inta fiirsa doontaba in la keeni doono fikrad caafimaad qabta oo lagu joojiyo dhibaatooyinka ka dhacaya waddankii iyo dibadda, una hadda arkayno gabdhihii Soomaaliyeed inay dilayaan raggii, in dhibaatadu ay faraha kasii baxayso. Marka iyadoon cidina cid ku eegidin bal in aan keeno fikrad saalixa oo arintaas maaragtay lagu jooji karo. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa markaan Canab Maxamed Yare oo ah gabadheedana barnaamijkan dhinaceeda kasoo qaban qaabisay, iyadoo ay gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed magaalada London oo dhan ay barnaamijkan ka qayb qaateen. Canab, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Barnaamijkan quruxda badan waxay ahayd fikrad qurux badan oo si kadisa ku dhalatay, oo aniga iyo Maryan aan ka wada hadalnay anagoo iska sheekaysanayna kadib markii aan aragnay dhibaatooyinka iyo xaaladaha dumarka ku soo siyaaday, haddii ay ahaan lahayd kuwa gudihii dalka ku nool iyo weliba kuwa qurbaha ku nool oo xaaladahoodu aanay sahlanayn. Marka aniga iyo Maryan wada hadlayno ayuu fikirkan nagu dhashay in aan ka hadalno dhibaatooyinka haweenka, especially marka anaga aan aragnay ilmo yaryar oo qaangaar ahayn oo xadgudub dhinaca jinsiga loo geystay oo si xaalado qabiiliya lagu dhameynayo ama dhaqameed lagu dhameynayo. Hawshii markaan ka wada hadalnay aniga iyo Maryan way fududaaweysay inaan intaan meel isugu nimaano ama Facebook aan fadhiisano ama aan idhaahno
intaan fikirkeena meel soo fadhiisana aan ku cabirno aan ka doodno weyna la adkaatay kadib dhowr bari kadib ayaan waxaan aragnay iyadoo 8 March la gaaray 2019 ka si degdeg aanay marin isku wacnay markaa waxaan dhahnay waa fursad qaali ah gabdhaha xusay aan kala qayb qaadano qaybaha kala duwan oo gabdhaha wacnay oo ma soo bixin wax exactly maanta xusayo oo sameynaya 8 March sidaas darteed ayaan waxaan go'aansanay in aanaga dadka isku wacno oo aan xusno maalintan qaaliga ah oo haweenweynaha adduunka ay u dabaaldegayaan maalinta haweenweynaha adduunka 8 March oo dunida meel walba looga dabaaldegayo isla markaana waxaan go'aansanay in aanu ka hadalno oo halku dhigeyno 8 March ay noqoto xad gudubka dhanka jinsiga ee haweenka loo geyso xeelaysi male oo ay markaasi ay tahay ujeedadeena ama aan uga goleenahay markii gabar lagu xad gudbo ama hooyo ama gabar da ah oo kale in markaasi dadka Soomaaliyeed ay xeer sax ah ka sameystaan oo aanay ku dhameysan si qabiili ama isqaraabaysi ama maragtay si xeer hoosaadka inaan lagu darin oo loo sameeyo qodobba sax ah oo markaasi dastuurka sida dastuurka Soomaaliga ka loo dejiyo kale dastuur sax oo degsan oo loogu talagalay markaasi in haweenka markii dhinacaas ay timaado oo gabadha dhinaca jinsiga laga dhibaateeyo in qodobba cad ay jiraan oo dil ay noqon karto ama xabsidayn ay noqon karto ama maadaama wax weyn ay tahay dadka Soomaaliyeedna si adag u qaataan ujeedadeena saasay ahayd dad cilmiyeedkan ayaan ugu talagalnay caawa inaan ka wada hadalno dadkeena Soomaaliyeed oo fikrada isku dhaafsado kadibna wax cad aan ka soo saarno 8 March aan uga qayb qaadano anaga maadaama ay gabdhaheena dhiban yihiin wiilashana waxaan ugu wacnay inay nala arkaan bal xaalkan iyo sida wadankii uu yahay marka dhamaantiin waan soo dhaweynayaa waana ku mahadsantiin ka soo qayb galkiina asan yihiin Maryan iyo Canab dhabahantii way noo sheegeen arintan sababta ku dhalisay marka dareen baa qaaday sida muuqata dareenkaasina wuxuu ku aadan yahay dhibaatooyinkii dhacay oo adinku aynu wada aragnay waxay hadalkeeda ku xustay gabadhu Xuseen mandhibkii baa soo siiyaaday mise social media ama baraha bulshada ayaa qayb ka noqday arintan inay xoogaysato marka doodayna marka baynu gudagali doonaa waa yahay waxay ognahay dhibaatooyinkii dhacay in gabdha Soomaaliyeed dhibaato loo geystay weliba qaarkood ay yaryar yihiin waxaa geysanayana waa rag waxaa dhici karta in qaraabo ay yihiin qaarkood ama qof Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed intuu ku dhiirado inuu gabar Soomaaliyeed dhibaato u geysto maxay arrintaasi marka diinta horta marka qabtaa dhibaatooyinkan dhacay oo kale xagga diinta aan ku hormaraynaa waxaan siinayaa Sheekh Maxamed Bukhari oo barnaamijka ka qayb qaadanaya raxmatullahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مركه هراء وحان شخدر دار منا إلى عبسي ديسا انت اسكدب برنامج كان مانتهي هل كان لوغة هدليو أما عاوي كو سابسان الرمها يدباتوين كتاغن سو كردية أما سو إفبحية لوغي سنيو dumarka horta waa wax oo aad iyo aad looga xumaado mana ahan wax hadda nagu cusub laakiin waxa mooda warbaahintii iyo isgaarsiintii markii ay sii faaftay ayaa wixina aan ogaaneyna waxyaalaha jira Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhibaato kasta oo jirta wuxuu u sameeyay xal xalkaas markii loo marana wixii ama waa ay yaraadaan ama way dhama way joogsadaan adduunka aan hadda maanta ku noolnahayna waa ay ku dadaalaan qolo kasta ah inay yeeshaan dhibaato kasta sidii ay u wajihi lahaayeen ama ay u face garay lahaayeen tusaale ahaan qofkii qof dila maxay tahay cuquubada uu leeyahay qofkii kufsi geysta cuquubada uu leeyahay qofkii waxaada maxaa xadka ama cuquubada uu leeyahay ma jirto adduunka dawlad aan qaanuun crime-ka la dagaalamo aan lahayn ma jirto dawlad kasta oo adduunka ahi waxay sameysatay qaanuun ay ugu tala gashay inay kula dagaalamaan crime-ka dambiyada dilka kasoo bilow kufsiga waxyaalaha soo dhaxatooyada dhibaato kasta oo bini'aadamka loo geysto marka dawlad ku qaanuunana ma jirto ama waa jiraan kuwa isku ag laakiin
qolo kasta ay waxay leedahay qaanoon qolo qolo ku ceebaysaa ma jirto hadii Mareykanka qaanoon leeyahay Yurub ay qodobo gooni leedahay aan Carabtu qaanoona waxa laga yaabo qolo kasta ah inay ku kala duwan yihiin waxyaala fara badan sida ay u wajahaan uquubooyinka la marsiinayo qofka dambiilaha ah sida darted islaamkuna wuxuu leeyahay si uu ugu tala galay inuu la dhaqmo qofka dambiilaha ah marka taas macnaheedu waxa weeye dad badan waxa laga yaaba ololayaal badan oo maanta islaamka lagu qaado sida uu ciqaabaadka ugu tala galay inaan iska dhageysano oo leeraado waxaas wax u yihiin waxaas waa saas maahan laakiin aan dhanka kale aan fiirineyn dawladaha carabta ah ama dawladaha reer galbeedka ama kuwa ashiyaanka ah qol kasta ay qaanuunada ay leeyihiin in hal meel nala ka tusa dhici karta marka horta midda koobaad ay tahay inaan ogaano waxa weeye qaanuunka qolo qolo ku weerari karta ma jirto qolo qolada kala qaanuunkeeda farageli karta ma jirto adduunka tii ilaahayna kulli waa ka sarreysa marka inaan ogaano weeye tan ilaahay inuu yahay xalka ka sarreeya carabta qur-aanku markii uu soo degayey waxay samaysteen waxay lahaa hal ku dheg ay lahaayeen ahaa alqatlu anfa lilqatli yacni dilka ayaa dilka kale dilka jooji ogoo qofkii qof dil hadii la dilo asaga ayaa dilka jooji og laakiin ilaahay sidaas ma dhihin si ka qurux badan uu yiri walakum fi lqisaasi xayaa a ilaahay yiri yacni qisaasta qofkii qof dila in la dilo nololaa ku sugan macnaha qofka wax dilaya nolol ugu sugantaho wuxuu ka cabsanayaa in la dilo kii la dili lahaayaa nolol ugu sugantaho badbaadaya marka waxaa loogu talagalay in ummaddu ay noolaato maxaa yeele qofkan wax dilayaahay qof kalu noloshii u diidayaa bini aadamka dhan nolosha u diidaya waayahay sheekh maxamed waayahay dadka soomaalida waxaa la yidhahdaa boqolkiiba boqol waa dad muslimiina oo shareecada islaamka haddana hal madhab haysta oo sunniyiina dhibaatadana waa dhibaato soo jirtay muddo soo jirtay waxaad moodaa mararka qaarkood inayba hadda soo kordhayso waxaa jirta marka dood iyo eedeymo ku aadina culimmada laftigooda ma doonayna u gafno culimmada laakiin waxaa jirta la leeyahay gaabis bay ka yihiin meelaha qaarkood gaar ahaan markay timaado in arrintan baraarujin badan ka sameeyaan masaajidadii ka istaagaan sida dhibaatooyinka qaarkood xoogga loo saaro in arrin ijtimaaciya laga dhigo culimmada qaarkood aysan ka gaabinayaan baa la qabaa oo arrimo kale xoogga saaraan marka intaad ogtahay arrintan maxaa ka jira xaqiiqada la iskama indha tiri karo arrintaas waa jirtaa laakiin waxaay tahay masajkan u dirayo aniga nafteyda iyo culimmada kaleba in arrimahaas aada looga wacyigeliyo bulshada oo qaybtooda laga qaato culimmada aysan dadkii kale oga dheerayn in wixii xumaa dadka looga digo munkarka in la nahiyo la reebo waa waajib midba midku ka sii wan yahayna waa waajib ugu yaraan afka in laga reebo hadda maanta halkii qof oo shiikh oo masjid inta ka istaaga wax sheega hadda adduunkii oo dhan uu kala gaaraya marka arrintaas waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo yani mas-uuliyad saaran tahay inuu ku dadaalo waan kugu soo laaban doonaa aad baad u mahadsan tahay sheekh maxamed bukhaari waaya professor waasuge saxaafadda muddo ayaad kusoo jirtay dhaqanka soomaalidana waa taqaanaa waa xadgudub aada u ballaaran waa gabootfal waa waa jahufal baa la yidhahdaa markay timaado in qof loo sheegto xoog weliba marka qaarkood ay dhacdo in loo maro siyaabo safmar oo kale ah iyadoo raalli gabadho aysan ka ahayn ama gabar yaroo saqiir oo kale arrintan ma dhaqanka soomaaliyeed ayaa qayb ka ah inay noqoto mid soo laalaabata ama dhacda dhaqanku dhaqankii hore sidii dhici jirtoo kale mararka qaarkood waxaa jirta dhaqanka soomaaliyeed wax kusoo taxnaa baa jiray oo ahaa in la yidhaahdo mararka qaarkood gabar la kufsaday oo kale ha la yidhahdo okay ha loo guuriyo nin ka mid a raggii kufsaday oo kale ama ninkii kufsaday oo kale marka ma dhibaato dhaqan ba arrintan haddii aad khibradaadii aqoontaadii waayagarnimadaada inoo faahfaahiso maxaa ku sifayn karnaa bismi illaahi raxmaan raxiim marka hore intaan su-aasha ka jawaabin waxaan jeclaan lahaa gabdhihii ama gabdhaha caawa fursadaan siiyey dhammaan inta naga dhagaysa idaacadaha la socon doonto iyo inta fadhido iyo inta meel walba joogta fursadaan dahaabiga ah
ee aynu caawa halkan horta kow aan ku muujinay marka hore fadhigan nidaamkan forumkan debatekan dad yaroo qurxan weligay waxaa 28 sano joogaa ka celi ii jaq ii ka qabay buu oradu dhididka huleelka way war caawo kale sida gaaladiiyo gaaladii baan yidhaahdaa war sida yurubkiio kale caawo noqonay oo ah war fikrad qurxan ay gabdhaha soo jeediyeen oo ah kooxad gudubka jinsiga xareysi ma leeyahay war ma fahmaysan titleka kooxa gudubka waxa weeyaan meel kaga dhicida abusing the gender jinsiga female male waxuu doonaa ha noqdo xaleysi ma leeyahay justifiable ma yahay can we justify it ma ogolaan karnaa ma yeeli karnaa maya awada waxaanu qaadnay tallaabadii ugu wanaagsanayd jaaliyadda London waxaana curtay gurub la yiraahdo gurubka xorriyadda ee aasaaseen labada gabdhood wixii caawa ka dambeeyay intaan su-aasha ka jawaaban waxaan aada idinku adkaynayaa inta halkan fadhido inta ka maqanba fikradda in la promote gareeyo wixii hadda ka dambeeyo inaan qabanaa sanad walbo la faafiya idaacadaha la geliya meel walba codkan uu gaara the voice waa cod weeyaan taa waxaan uga gudbayaa arrinta su-aasha la weydiiyey runtii dhaqan ma aha soomaalidu dhaqan uma leh inay wax kufsato dhaqan uma leh diinna uma leh caadana ma aha waxbaa keenay soomaalidu dhaqan uma leh gabar aad qabta gabarta waxaa weeye naagtaada weeyaan soomaaligana waa saxayna labada dhacba waana la farfadhiya iska ilaaliya gabadha aad qabto ama naagta aad qabto inaad goysgoyso hilibkeedii aad miis saarto ilmihiiyo meesha caruurtiiyo oynayso inaad iskaga tagto dhaqan soomaaliyeed maaha professor wasiga laakiin adooga raalliya dhibaatada waxaa geysanaya dad isbanish maaha portugiisna maahan waa soomaali dad soomaaliyeed nin soomaaliyeed wiil soomaaliyeed ayaa weliba ay dhici karta qaarkood da-aynay weyyihiin baa geysanaya marka soo kuguma diidi karno markaa tiraahdo dhaqan soomaaliyeed maahan kufsigu ma aha dhaqan soomaaliyeed waxaan inaan qeexnaa waa maxay dhaqanka soomaaliyeed waa cilmi weyn anthropology baa la yidhaha su-aasha aan ka wada jawaaba dhawaanmaysa marka hore waxaan soo waday marka waa maxay sababta maxaa keenay in wax la kufsado zamankan war waxaan ma kufsan jirnay 28 sano kor wax ma la kufsan jiray maya waxa kan waxaa keenay in wax la kufsado inaad qof disho inaad qof dhacdo inaad qof eedayso inaad qof cambaarayso waxaa keenaya kow aljahli marka aqoon darada labo waxaa keenaya waxa la yidhaahdo dowlad la-aan dowlad la-aan nidaam dowladu meesha heyka la-aan sharaftii baa luntay oo dadkii isdhexyaac bay ku jiraanoo waxaan u baxshay jahawareer dadku ma u baxshay waa kugu soo laabanayaa professor waasiga aad baad u mahadsan tahay nidaam dowladeed ayaa meesha ka maqnaatay waan yahay gabdhaha xaggooda markaan eegayaa gaar ahaan markay timaado in muna axmed cabdullah ee barnaamijka qayb qaadanaysa qaybtan muna gabar baa tahay hooyaa tahay haweenay soomaaliyeed baa tahay dareenkaaga bal inala wadaag marka ay timaado gabar la xoogay la kufsaday la bahdilay tii la dilay waa la dilay laakiin tii nool oo haddana foolxumadaasi dhibkaasi ku jira si kooban bal dadka soomaaliyeed ragga soomaaliyeed dhammaanta ku haddaad la wadaagto bismi illaahi raxmaan araxiim horta ani inaa istaagaan jeclahay markaan hadlayo maya way iska fadhiisanayaa maadaamaay fadhiday kuma fiicna gabdhaha soo qabanqaabiyey horta gabdhaha yaryarka weliba oo soo suxufiyiinta oo arintan kasoo shaqeeyey iyo dadka marti sharafta oo kasoo ajiibay shirki soo ajiibay codsigii gabdhaha
iyo culimada iyo wax garadka iyo gabdhaha iyo professorka kulligiin waa idin salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum after that hadaan ka gudubno wiil walaalkay wax ga fadhiya saleeban waa si gaar ah ku salaamayaa adigana en horta arintu waa jiri jiray waligeed laakiin social media aan jiri jirin markaan xaqiiqda ka hadalno waxa jiray mar hoobalada waa bari ay oran jireen 87 ki meelahaas 86 ki 89 ki ila 90 ki lugu dhaleeyay jiray dawladdi marka talinaysay shuftu kaymaha u diray burcad ba kadimada fadhida waxay kufsadaan hablaha hadal la socotaan anigu abwaanad baana gabar aqoonyahanada hadana abwaanada baanahay wixii baan la socdaa marka dadkii ku soo aqliyeystay baanahay anigu kacaankii marka gabdhaha waa la kufsan jiray xitaa xamar uu ka dhacay kufsi sidaad la socotaan nin magac dheer kule Soomaaliyo abwaanaha gabadhiisa waati lagu baabiyay oo ogeydeen wax ka hadla iyo wax gabdhaha u dooda miduna ma jirin laakiin hadda social media ayaa yimi nal baa lagu la iska wada fiirsanaya hal misna waa lagu wada fadhiyaa ee arintan waligeed waa soo jiday laakiin mid baan jirin oo fadeexad ah waxaan jirin gabar laba iyo toban jira ama toban jira oo inta la kufsado sida hadda qisada gobolka mudu ka dhacday galkacyo gabar laba iyo toban jira oo yarahay inta kufsadeen sida la sheegay qaar ba qaraabo gabadha la ahaa gabadhii bay sagaal inta kufsatay oo safka galeen bay haddana nafteedii dileen oo u qoonsadeen nafteedii intaa ugama harini maba noolaateen sagaal najaas qof ay kortay markay gabadhii dileen labadii dhagood bay ka gooyeen labadii indhoodna waa ka bixiyeen xubintii taranka waa ka jareen waa gubeen oo meel walba dab iyo sakiin bay makiin mindi bay kala dhicin horta annaga wax saasa waligeen mana arag mana maqal mucjisa meeshaas ka dhacday gobolka mudug galgaduud kuwa maxkamad lagu saaray waa arkay mid ay dhis qaba sida la sheegayo gabar sideed jir inta fuulay la lahaa reerkoodii 40 arayuhu aabaheed qaatay waxa la labada reer xeer baa u yaala ayadana waa dhacaysi maraykanka midka xaaskiisi inta googooyo miiska saaray la leeyahay lacagteedii iyo dahabkeedii buu qaatay waynu maqlay kulligoodna waa Soomaali marka waxa waa horta dumarka waxa lay Soomaali u tiraada ri walba shilalka isku dhig is dhigtaa lagu qala horta dumarku ayaga ragga waxay moodeen horta rag hadda Soomaali waaba ku yar yahay xaqiiqda markaan idin sheego culimada iyo inta wax garadka aroon u gafeynin horta raggi inuu yaraaday baan idin sheegayaa oo sumcadoodi dhulka taalo waayo hooyadii iyo walaashiis mid qarxiya waddankiisi mid guba oo qarxiyo dadkiisi shacabka ahaa laaya mid gabar yar oo uu dhali karo ama adeer u yahay ama abti u yahay ama walaashiisa sidaa u googooya inta kufsi ku sameeya xaaraan hoon diinta islaamku shariicada islaamka iyo baybalka iyo dastuurka waddankan aan joogno 18 jir gabadhu ilaa ay gaadho lama hadli karo waa teenager 12 jir bay inta sidaa u galeen bay sidaa u googooyeen annaga hadaan nahay dumarka annaga horta shir weyne horta gabdhuhu waa inay isaga baxaan bataatan waxa dawladda iyo siyaasadda ku jira dumarka inay ka baxaan baa halka way aanu ku farayaa halka way halka soo laabaneena okay halka okay waa soo laaban doonaa okay marka annaga waa nalagu tuntay laakiin annagu waxaan bixinaynaa jawaabti gabdhuhu ilaa idin kara tira badan idin kana taya badan idin kana dhaqaale badan annaga waa bixinaynaa feedback baan bixinaynaa aan isaga kindhicinayno sida xaqiiqda waa taa aad baad u maasan tahay een waxaan jeclahay markan inaan fursad siiyo een dadka kale dooda qaybta ka ah qofku su'aal haduu qabo gacantu taay kara su'aal ayuu soo wadiin kara haduu ra'yi yahay ra'yi buu soo gudbin kara laakiin waxaan jeclahay een intaan u goob galitaa sheekh mustafa inaan wax yar aan fursad siiyo intaan barnaamijka aan bilaabin waxaanu ka sheekaysanaynaa mowduucan oo kale marka een arrin diiniya jirtay oo nala wadaagay marka runtii dareen gaar ah ay leedahay marka waxaan jeclahay inuu inteena halkan fadhida iyo inta kale oo barnaamijka ka daawan doonta televisionka ama baraha bulshada inuu sheekh mustafa nala wadaago bal arrintaas diiniga sheekh mustafa soo dhaw
وعلى أمور الدنيا ودين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي سبحانه وتعالى ومهد سكالي ورنتي وناغن وكل ميي كليا وحارنا إن إفتي منه إسلام كقيمي إشرفته ويالي دمرك إسلام كقهر دمرك سيدي أهايين حالد نوعي كسوغنايين سو بحيتان كي نبيك عليه الصلاة والسلام إيسو دريتان كي سي أو إلهي كوست المامي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن دمرك قيمة قارة إيوانا قارة بدبادة قارة موتاي إن جوابت وها إنت تاس وقبل لك وحن ربعين عن دمرك هل ميت قيمة بدن آن وحسوسيو أنا وقتي وكل هران إن شاء الله بل خيسة سؤال لويدي حلي نبي سليمان عليه الصلاة والسلام وحا لقيري دمر هداتين قبل آدو عقل بدن بايد حكمة بدن وحا لقير دمر هداتين نبيال من نقطان أو رسوش من نقطان أو حلي قاس مدح مجرنا مدح تني مدي وحا نعوب وكوير تيهيني كور هذا اللي عجيبي كجواب تواها أنك هوي أنه رسولك أنك أدلنو نبي عيسى عليه الصلاة والسلام أبمالان لك هوي ولها marka rasuul anaga dalnay dhaaday madaxda anaga dalna wanaaguna anaga soo saar marka qofka wuxuu yahay qofka soo saara ayaa ka sii ajeebsan marka dumarka qiimo weyn leeyihiin ee islaamkana qiimo weyn u sameeyay xilliga islaamka kor labadooda jirtay laba qayb ay jirtay oo kristanka iyo kufaarta iyo quraashad qaarna waxay ahaayeen maartay kristaan diin kristaanka aaminsanayeen qaarna waxay ahaayeen dad maartay diin dhan aan lahayn oo dadka hadda la yiraahdo atheist ka ahaayeen oo wax diin ay aaminsanayeen maleen marka waxay ku doodayeen dumarka qaar waxay ku doodayeen tusaale ahaan kuwa maartay in diinta aan lahayn waxay ku doodayeen in ay maartay ku xuquuq yihiin xoolaha iyo in ay bini'aadamku xuquuq yihiin ay ku doodayeen meeshaas ay marayaan islaamka koor kristankana waxay ka doodayeen in maaragtay dumarka aysan wax xuquuq lahayn ba oo aan la xisaabin ay maaragtay jiritaankooda in nolosha lagu aasaba oo waata rasuulka la soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo waa ceyb ee la tahay carabta gabar ninkay u dhalatay oo naxo ilaahay suurta naxliga uga hadlayaa ay leeyihiin markay gabar u dhalato qofku uu naxayo wejigiisii baa bedelmaya dadkii buu ka xishoonayaa argagax baa ku dhacay islaamka markuu ilaahay subxaana watacaala nebi maxamed uu soo saaray qiso waxaa jirtay saxaabi ka mid a saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saaxiibadii asxaabtisla jooga baa waxaa ku dhici jirta arrin cajiiba suu dadka ula jooga sidaan oo kale buu dhacayaa uu suuxayaa wamir bedelmaya marka markii dambe saxaabadiibaa arrinkaa la yaabta way weydiyeen uma jawaabayo markii dambe rasuulkay u tageen salallahu calayhi wasalam oo ay u sheegeen walaalkood xaaladu ku sugan yahay waxay ku yidhaahdeen hebel markuu nala joogo sidii u wanaagsan yahay buu mar dhulka ku dhacayaa oo miir bedelmaya uu suuxaya rasuulka uu yidhi salallahu calayhi wasalam oo ka waraystay waxaa sidaa u galo oo maaragtay miirkiisa u bedelmo si loo caawiyo ama maaragtay loogu duceeyo saxaabigii wuxuu yihi ya rasuulullah cidka lama sheergaran lahayn ama lama wadaagi lahayn laakiin adiga waan kuu sheegayaa intaan adiga lagu soo saarin ka hor oon diinta islaamka noo imaan ka hor baa gabar aan dhalay baa nolosha ku aasay buu dhahay waxaa jirta yihi gabar aan dhalay oo maartaa iyadoo ilmo aan ka haystay markay ii dhalatay hooyadeed baa waxay iga codsato dhaha inaanan ka aasin oo aad bay u jeclayd ha iga aasin bay tiri laakiin tolka waa mushkilada tolka uu leeyahay maogta waxaa hadda annagana dhibaateeyay mararka qaar waa tolka hadda meelaha aan joogno aad aragta waxaa laga yaabaa gabadha wiilkiisa qabo marka hore in qaaraan loo soo doonta laakiin markay isfuraan ilmuhooda aan laga dawadnaa ninkaan la dhimiyo gabadhaada ilmahaga ilaasho oo lagu ilmiyo mararka qaar qabiilka khasaaray kuu keena haddii khabyaarad lagugu isticmaalayo cid kalead u danaynaysa adaa taada dayacay marka tolki waxay ugu leeyihiin buuri aas gabriba ceeb kuu keenaysaa oo uur iyo dhibaato iyo fadeexay kuu keenaysa aas oo sumcadana iraanay sidiisaan ugu joogay mar walbana gabadhaydii iyo hooyadeedii aan isku fiirnay gabadhii baa soo yara weynaatay buu dhahay xilli ee habasho caqli yara yeelatay bay gaartay markii dambaa habeenkii dambaa nafta waxay igu sheekaysuu yidhi waata ilaahay uu leeyay inna nafsa la'amaaratun bisuu'in ilaa maa raxima rabbii nafta dadka dulimina iyo maal qaldan bay ku tilmaamaysdaada ka adkaan afarta cadow islaamku noo tilmaamay ka mid tahay nafta waxay ugu dhiirigelisay waranaa midaan iska aaso si aysan maart ii fadeexeen berri oo aysan ceeb iigu soo jiday aniga qabiilkaygaba habeenkii dambe go-aan baan gaaray buu dhahay hooyadeed baa suuxii la hadlay buu dhahay in gabadhaan madaxa loo dabo loo diyaariyo si aan usoo aaso nolosha ugu soo aaso gabadhii bay diyaaris u bilowday buu dhahay
أنت هؤلاء أبي عروت وجعشة أنت جبرد يوم مرة حوسة مانس اللي أنت كان مانس بعد جبرد تنتي ذقويسي جبرد يوم مرة تين أوشيت أضيعني أوركيس دي تبربت وجود بين جبرد ولا دياري وهذي أنت وسيو ذكركيس أكو عيارسا الله أبيه وجعشة غير كذا يكون عيار يسافر لي لكن هو يبا بهذا العجيب وضيع كتري مركو قبل كذا ذي سيناس أنت أوفرس يو سجن كبقيس قبل أنا جعل هو كتري سوجي سوج كذيو لا تضيع أمانة لا تضيع أماناتك أمانة الله ضيع بكتري سوج كذيو الله وحنا أمانة الله ضيع مو مقلين بقنا كي عاي خاب كبرنايد الجهل يبا كتم بلي قبل والله وضي أنت مسيرة قبل أن دابيد إنه عيار سنة مال ونكسن الله ده. قبل كبر كلام بيوعي هذا الكويت بعد قبل كسر عي كسر عي أي حقيقة إن لا أسيو ويكون يسمح تري يا أبي لا تضيع أمانة لا تضيع أمانة أبو هاي ضيعن هاي ضيعن وحنا أمانة هذا هاي ضيعن قبل يسدي بيو ملاش كواس مرة البوح ولد كان كل أجره هذا الكاس أمانة هذا ضيعن بعد كسر عي دبوره يا رسول الله رسولك ادعي هذا البكوي رسولك صلى الله عليه وسلم وهو هذه قفل عقابة وأولادنا وأولادنا خلق إسلام كقهر أقلي أبدا كود الله رسولك صلى الله عليه وسلم لكن من عاد إسلام كحكمة قفك ديئو إسلام كصغل وهو إسلام ككهري وعافس مركة دمر كإسلام كقيمة بدن بقوي علي أنغنا هاي ونويهين كلمة هاي أنا أقفل عن لوقات والباء motherland ingiriiska arabigu waa umma ummadu dhan baa la hoosgeliyo hooyo iyo hoorgi ilaahay subhanahu wa ta'ala dumarka noo badbaadiyo sallallahu alayhi wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sheekh mustafa aadi aad baad u mahadsan meesha aabaha si dhibaatadaas u ka dareemay waxaan filayaa in ragga soomaaliyeed dhibaatadaas kula geystay ee gabar soomaaliyeed oo walaashiisa xitaa qarkood sida ay sheegtay diyaana sheegtay ay dhici kartaa inay qaraabo yihiin ba inuu dareemayo marka ninkaas aabaha mid uu dareemayo kale in rag badan dareemayaan isoo gabar Soomaali raali ka ahayn oo xoog intuu ku maqooniyay jirkeedii ma taqaana oo sidoo doona ka yeelayo marka waxaan filayaa taasna inay noqon doonto 10 aad u filan waya waxaan jecelahay waya qof salaad doore ee wariye ka tirsan telefishinka Somali Cable runtii habeenkan caaw waxa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladan aadka quruxda badan loogu talagalay in dood wadaag laga sameeyo dhibaatooyinka haysta haweenka Soomaaliyeed ee runtii waxaan rabaa su'aashaad ugu horeysay in aan ka jawaabo marba inaan ku sii fogaado ee arinta kufsiga haweenka Soomaaliyeed waligeed way jirtay ee maadaama ay haatan caalamku ku soo batay technology-ga waxaa la fudud in gabadha la kufsado durbadiba hawada la soo galiyo taas ayaa waxa ay keenaysaa in aan haatan aan ogaano laakiin waa ay jirtay anigoo yar ayaa maqli jiray in dawlad ba jirtay xilligaasi wax sidaasi laga ma qaban jirin marka tan haatan aan ku darsanay waxa ay tahay sida uu sheekhu uu sheegay hooyadu waa laf dhabarka nolosha isla markaasina mar waliba qofka uu xasuustaa wanaag hooyada laakiin waxa sharaf dara ah hadaan nahay rag Soomaaliyeed in aan runtii qaladaad badan aan sameeyno isla markaasina dhahan ka xirno mararka qaar kood waxaan maqlaa rag wasiir ah ama xilbanaan dawladda kamid ah oo gabdho 16 years old qaba runtii magaalada London ayay ugu soo boqdan arimaha soo kale waa arimo qaldan diinta way dhigaysaa laakiin se gabar aad u jinyar runtii sidaad la socotaan hadii nin anigoo kale lagu daro waa runtii waxaad u adag marka arintan kufsiga waxaan filayaa in dad badan oo programka habeenkan caawiga la qayb qaadanay in ay noqoto mid si socota si loo badbaadiyo sharafta iyo wanaaga gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed aad baad u mahadsantiin way ayga waxa la yiraahdaa Xuseen Maxamed Xasan waxaan ahay Somali diaspora first chairman koodi waxa caaw sharaf iyo bogaadin iyo inaan kala soo qayb galo xafladan munaasabadan taariikhiga ah oo looga hadlayo arinta 8 Maarso oo ah maalintii international ka haweenka adduunyada dhan looga dabaaldegayo oo maanta ay ku beegan tahay doodana ay la soo kulantay sharaf bay noo tahay waxa kale oo aan jeclahay inaan halkan caaw ka cadeeyo oo aan sheego waxaad arkaysaan wax la yiraahdo kufsi waxaad arkaysaan wax la yiraahdo burbur dal waxaad arkaysaan mental health issue
waxaas oo dhan waxa wata oo ay base-ka ku hayaan waa dawlad la'aanta ina haysa ee 72 sanadood uu dalkeenu burbursan yahay. Marka haddii dalkaagu burbursan yahay oo u baahan yahay inaad dhisto, waxaa kugu soo baxaya mustamici oo si kale u fikiraya, dadkii oo aanay dadkii aad taqaanay aanay ahayn, dhirtii oo la googoynayo, waddankeenii oo la baaba'aya. Marka waxaas oo dhan waxa weeyaan waa dagaalada joogtada ah iyo qaraxa iyo dilka iyo dhaca iyo education la'aanta, waxaas oo dhan waxay keenayaan dhibaatooyin. Marka anigu doodayda soo qaadanaya, waxa aan bulshada Soomaaliyeed ee caaway daawanaysa aan ku buurinayaa in wacyigelin buuxda la siiyo haweenka, in mar walbana haweenka aynu siino mudnaanta koowaad, in aynu haweenka Soomaaliyeed halkan imika intaan joogno 100 program baan u sameynaa anagu as jahliyad ahaan. Wuxuu na siiyey xog aad u fiican waa yahay gabadhaasaan siinaya haatan. Xasan Cabdo Qaale Beerulo, gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Horta waxaan u hambalyeynayaa 8 Maarso. Runtii 8 Maarso waa maalintii noola astay haddaan nahay haween weynaha Soomaaliyeed iyo haween weynaha adduunkaba, qaasatan haweenka Soomaaliyeed. Sanad guuro wacanaan leenahay, markaan ka soo gudbo oon tacaddig u soo noqdo, runtii tacaddigan kufsigan foosha xun leh muddo badan oo na daashaday, annagoona dhalanin iyo intii naga horreysay qaarkood dhalanin ayuu kufsigan jiray. Kufsigaana waxa waaye mar walba maalinta ka dambaysa aad buu isku soo tarayaa, waxaana xoojinayo inuu kufsigan maalinta ka dambayso oo xoogaysto. Waxa waaye markuu ninka falka uu sameeyo, haddii inta la qabto mudanka uu leeyahay la marsiin lahaa oo sharciga la waafaji lahaa oo shareecada Islaamka waxay ka qabtay la waafaji lahay, kufsiga uu joogsan lahay. Kufsiga waxa waaye wuxuu u xoogaystay nin maanta markuu wax kufsado oo gabar dambareeyo oo sharafteeda ku ciyaaro oo cisadeeda ku ciyaaro, qabiil baa daba socda. Waxa kale xoojinayo oday baa xoojinayo. Waxa waaye qalad waaye odayga ninkaas dilaaga ah oo gabadha jihoradeeda iyo sharafteeda ku ciyaaray, oo inuu rabo 2 riyaad iyo lacag qiimo aana lahayn inuu gabadhii sumcaddeedii inta lagu tunto, oo ninkaas dilaaga ah oo falka foosha sameeyey odayga daba socdo haddii shareecada la marsiin lahay, oo ninkaas dilaaga ah tiirka lagu xiri lahay, nin alla ninkii daba socdana tiirka lagu xiri lahay, tacadigan foosha xule wuu naga hari lahaa. Runtii waxaan nag dilaayo, waxa xuquuqdeenu ku tumanayo waa inan rageed. Annaga waxaan leenahay kufsigan aad buu dalka Soomaali ugu xoogaystay gabdhihii Soomaaliyeed maalin walba indhaha inaga rido oo dhiiggooda la daadiyo oo haddana la sii dambareeyo jawaradoodii dhulka aan dhamaysta bliis, sababtoo ah fursadda caawa gabdhaha Soomaaliyeed si kasta inay uga hadlaan xaq bay u leeyihiin. 8 Maarso annaga iskale waa maalinteenii, dhib walboon qabnaa waa ka hadlaynaa. Waan diimay rag inuu annaga joogsada la yidhaahdo inaan rageed maanta oo intan ooynayno weerka guduudloo noo xiran, waxaana badan waa inaan rageed rageed caawa hawshaan marti uu ka yahay. Waxaan leeyahay arrinkan kufsiga cilmuudiinka dowladda federaalka, dhallinyarada, haweenka, intaba waa in garabka laysgashtaa oo meel loogu soo wada jeestaa in dhibkan laga baxa dil rabo. Waxaana leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ilaa iyo waagi aswal xoriyadda la doonay ayay dahabkooda iyo hantidooda ay furaayeen dagaalkii 28 sano dalkan ka dhacay. Hooyo Soomaaliyeed oo shaah karinayso oo dhar dhaqayso oo yaanyo gabayso ayaa samad ka bixisay. Waxaan leeyahay karaamada cisada aan lahayn Ilaahay quraankiisana waa ku sheegay, adigana waa baalmarsantin in rag wadaatiin xaqa iyo talada iyo tawfiiq Allah ni waafajiyo. Wabillahi tawfiiq. Dhibaatada dhacday waa laga warqabaa, meelaha ka dhaceen waa laga warqabaa. Waxaan kula jecelnahay markaa inaynu gordho u gudagali doona markaa halka hadii aan lahayd waaye. Ragga ayaa aad badan la saaraya oo la leeyahay waxa dhici karta in qofkii la sii daayo oo kale oo la fasaxo oo kale. Marka waxaan jecelnahay ragga in la maqlo war eedaasi waaye. Kuwa ilaaleegaba way istaagaan baan umalaynaya, dawna way suuman garanaya. Waalaikum asalaam. Arrintu
maaha horta arrin sahlan. Waxaana waa wax muddo dheer soo socday. Marka Soomaaliya la eego, ama dowlad ha yeelato, ama inaanay dowlad yeelanin. Anigu intii aan jiray, kufsiga meelo badan baa laga cabsanay, oo la isku cambaareyn jiray. Maaha in gobollo gaar ah la taabanayo. Way jirtaa in meel walba ay ka dhacdaa. Wayna dhici jirtay. Wax imika cusub maaha. Laakiin hadda marxaladda ay marayso, horey uma jirin. To aynu horey u aragnayna maaha. War qofku dambi uu galayaa, laakiin dambigii maxkamaddii waa in booliska gacanta laga saaraa. Waa in maxkamad la saaraa. Maxkamadaha jira layna yidhi, maxkamaddu waxba ma qabanayo. Qabyaalad baa ka xukun laatay. Cudur Ilaahay in lagu abuuray oo daawadiisii aynu la anahay oo ilaa maanta aynu u dowlad la anahay. Dowladda aynu haysanaana quwad waxay isaga celisaana ilaa maanta lahayn ayaynu haysata. Waxaa sidii aynu uga dawoobi lahayn inaynu isweydiino weeyaan. In dagaalka shabaab lagula jiro, dagaalka kufsadayaasha lagula jiro iyo ka shabaab lagula jiro mid laga dhigo wey. Si loo wada eego, si loo wada qiimeeyo, labadaba dagaal halis lagu wada qaado wey. Maaha waa caarkeenni wey, waa kuwiina dhalay, waa kuwa la dhalanay. Kama maarano, nagamana maarmaan. Cali waa mahadsan tahay. Su'aal meesha ku jirta waxay ahayn qaali hadalkeeda noo soo xiganayna waxay sheegtay in markii ay dhacdo dhibaato intii la isku yimaado rag odayaala ay ninkii ka dhigaan dambila'aan ka dhigaan oo ay fasaxaan oo kale ama xaq qabaa'il ama xaq dhaqan loo xaliyo. Adigu nin odaya ayaa tahay. Ragga odayaasha oo arintaasi samaynayo kale caawa haddii ay telefishinka kaa daawadaan ama qalabka warbaahinta sida kale ay kaaga arkaan, maxay tahay fariintaadu? Fariintaydu waxa weeye, odaygu wuxuu lahaan jiray ixtiraam buu lahaan jiray, qiyim buu lahaan jiray, si wanaagsan buu u xaakimi jiray. Odayga maanta maaha, uu adduunyadu way burburtay sidii hore maaha. Oday ma hayno, suldaan ma hayno waa magac, boqor ma hayno waa magac, wixiinoo dhani waa magacyaal. War muwaadiniin baynu lahayn dalkan u dhinta, dadka u dhinta, is-ixtiraama sharci iyo xeer lagu kala dambeeyaynu lahayno. Maanta xeerkii kama jira dalkii, sharcigii kama jiro. Wixii oo dhan maxaa isku fuuqsaday? Anigu waxaan odhan lahaa marka hore, war bal hadib ha laysugu noqdo damiirkii ummadda Soomaaliyeed ee lumay ha lasoo nooleeyo. Mahadsantahay Cali, aad baad u mahadsantahay. Koobkooba fadlan. Mahadsantahay Cali. Wadana hooyooyin wada ciilan. Marka anoo fursada uga faa'iideysanay, waxaan rabaa horta inaan u tacsiyeeyo wasiirkii naga geeriyooday Cabdiraxmaan Xoos Jibriil. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Familiyadiisii ehelada ka tagen Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo. Waa wuxuu ahaa wasiir runtii aad u shaqo badan una dadaal badan, aadna u garab istaaga xuquuqda dumarka. Dad badan baa ku maagi jiray feministaha iyo westernizka kala yimid, laakiin wuxuu ahaa ninka keliya dumarka aad u garab istaaga cadaaladoodana raadiya. Haddii aad wada xasuustaan dhacdadan oo kale mar ay dhacday meelaha qaar ay ka dhacday, waliba wiil familkiisa oo ku jira wuxuu u raadinayaa cadaalad inuu soo istaajiyo, cidina aysan u helin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisa ha geeyo, raxmadiisana muxuu ahaa ku irsaaqo. Haddii aan kusoo noqdo mowduuca aan ka hadlayno maanta, dhacdada horta Ilaahay u naxariista gabadha yar Caaisha, Ilaahayna sabar iyo iimaan ha ka sii familkeeda, aad bay horta dad badan u taabatay. Waxaana keenaysaa umaleynaya da'da ay jirto iyo sida loo muxuu ahaa loo emphasize gareeyey. Meel aan joogno maqaaxi oo isbuuc ka hor waxaa hadlayay adeer raali noqo, tusaale aan kaa dhigtay da'diisoo la eg camal, wuxuu lahaa berigan innaga joognay dalka saamay ahayn bahasho, dee dumarku waa la xoogi jiray laakiin xaal maan bixin jirne. Dee marka dadkii waaweynaa ee berigaa jiray hadday aqbaleen, wixii haddii noom laga dhiga ama caadi ay noqoto ay aaminsan yihiin way dhici jirta, waana la daaweyn jiray. Dee
waxa uu hadalkiisu ku daraa waxay ahayd dhalinyarta hadda way sii yaro xumeeyano dee casrigii iyo waxun bay sawiraan oo cawradii bay bannaanka soo dhigeen laakiin waxay ahayd wax acceptable ah marka dhaqankii hore ee soo jireenka ahaa la qaatay la aqbalay meelaha qaar dee haddii caadi laga dhigay arnstan waxa dhalinyaradu mararka qaar marka loo maagayo because awowyaashii baa soo samayn jireen kuwii kasii horeeya soo samayn jireen and they know waxa markay sameeyaan in maaragta xoolo la bixin jiray soo dhaqankaas haddii odayaasha sidii muxuu ahaa raali noqo dadka waaweynka ah ee soo sameeyey weli nool jooga inay istaagaan aqbalaan yes we did it muxuu ahaa hold the hands up qalad baa ahayd jahliga inoo geeyey cilmi darada inoo geysay dee meelaha qaar caadi bay ka ahayd anoon magacaabaynin muxuu ahayd gobol ama degmo in muxuu ahaay af soomaaligana raali noqda xoogaa soomaali xun waaye laakiin no is like the word isticmaalaan hebel baa idaba guray like accepting the thing haddana la dhahayo because it was part of the norm of certain people way aqbaleen marka hadda dhalinyaradu waxa ma laga celin kara haddii dadkii waaweynaa dhahaya weligeed baa la samayn jira haddaayan ka istaagin waxba laga qabanin yes dowladdu waxba ma tari karto waxa wax tari karo waxay tahay dadka inay istaagaan hooyooyinkaina istaagaan hooyooyinkana mid ay ku qaldayhin waxaa jirto iyada gabadheeda haddaana lagu sameyn she doesn't really care the other people kasoo noqo soomaaliya inta aan joogna ku dhacdaa gabdhaha soomaaliyeed we are in a western country law and order baa jira haddana gabdhaha soomaalida waa easy target gabdho ah haddii xateetii ugu roonaa justice raadinaysana hooyadii baaba dhahayso madwalans na maanaa la dhahaya gabadheedii baa la xoogay maanaa la oranayaa meel hebel baa lagu soo xoogay naabal ku daftay iska aamusoo orodo muxuu ah stresska isaga soo bixiy holiday annaga marka inaan wax qabano oon hadalna ay tahay waalidiinta dad soomaaliyana wayba ka duwan tahay meel walbay ka dhacdaa laakiin dadka soomaaliya jooga inaan la afduubin brofesor waa siga baa siin doonaa markaan warbaahintu qayb ayay ka qaadan kartaa wacyigelinta sababta hadda caawa halkan u samaynayno laakiin haddana waxaa laga yaabaa inaan la isweydiin anshaxa saxaafadda oo kale mararka qaarkood oo kale ay dhacdo in qof ay dhacdo qof dhibaato loo geystay oo kale hadda waddankan aan joogano kale shuruucba ka jirta sidayna la socono barnaamijkan waa dood cilmiyeed marka waxaan jecelnahay xataa inay ka faa'iidaystaan dad badan oo xitaa laga yaaba inay saxaafadda ku jiraan ama ay iska sameeyaan oo kale waxyaala qalad oo kale waxaa ka mid a anoo brofesor waa suga siinaya macdaba dhinac warbaahintan uu qayb ka yahay si fiican aqoon badan u leeyahay khibrad badan u leeyahay waxaa dhacda qof dhibaato loo geystay ama da'yar ha noqdo ama gabar kale ha noqoto in haddana miidiya lasoo bandhigo oo kale oo sawiradoodii lasoo bandhigo waddankan oo kale hadda markaynu ka warqabnaa shuruucda saxaafadda waxaa ka mid a in qofka victimka ama qofka dhibaatada ay soo gaartay oo kale in la qariyo ilaa iyo xad la qariyo ilaa qofku isagu uu raalli ka yahay uu yidhaahdo aniga waxaan diyaar ahay arrintaas in la sameeyo waa qodob qodobka labaadna waxa weeyaan xitaa waalidka lama sheego sidaynu la socon hadda maantay waxaan filayaa dhowr ilaa tan sano miyaama 8 sano qof baa lagu xukumay gabar la sheegay in gabadheeda ay gudday oo kale waxaa waddankii u dhaltay un baa la sheegay uganda ilaa iyo warbaahinta oo dhan waxaa la diiday qofkaa in la sheegay magaciisa haddii ay dhacdo in gabar la kufsado ama wiil dhibaato ku dhacdo da'yar xitaa waalidka waa la qariyaa si dhibaatadaasi usoo gaarin waxaanu meelaha qaarkood ka dhacdo kale hadda waddanka fiidnam oo kale ayaa waxaa laga sameynaya barnaamij ku saabsanaa haweenka gabdhahooda iibiya rag baa taga xaggaa dalxiis bay u tagaan gabdhahoodii bay markaa waxay geeyaan raggaas u geeyaan hooyooyinka marka investigation lagu sameye baaritaan baa lagu sameye barnaamijka markii baaritaanka lagu sameeyey waxaa la qariyey hooyooyinka wejigoodii baa la qariyey sababta loo qarinay waxay ahayd gabdhaha inaysan mustaqbal dambe ku yaalan marka warbaahinta soomaalida marka doorkeenna waxaan rabnaa anigu saxafi baan ahay warbaahin baan ka shaqeeya saxafi baan warbaahin dhowr atisanaan kusoo jiray laakiin haddana dhaliil baan leenahay marka qayb waxdayn wax saxayna waxaa loo baahan inaynu cid walba fiirino odayaashii waa la sheegay dhibkoodii cali waxay xustay haweenkii bay xitaa karbaashtay waxay tiri hooyooyinka qaarkood way qarsan waxyeeladaan hedhega amus yacni yaa la ogaanay gabadheedii baa la kufsaday
يعني بهاش ملك استجلسة شيخ بخاري علمه وين طابنا وحنا علمه ده لفتي كده مساجد دي يهوش لوبه هنا مكسم يعني مركا ورباهين تشريف من قنكر تلفتي كده محل لوبه هي بروفيسور واسوق أرنتا بسم الله الرحمن الرحيم ورباهين توحى وحين وحى هوجا هوجا ورباهين ته هوجا وحاليرا نرك نقن كاليرا نرك ورباهين تدرك هيدو وورك ويان إذا عدول بجورنال والبو ورك ورك أقوحي سحب بدن هدوية هدد لعوني حتى كاسو سو ساريا هسو قلنا وحي كتر تميان مو فيورس تتفرب بدن إني جورنال كاقتان إني إذا عدد داوضان وحو سمينيا داد قف انتو نفت كل عيسو من سويرنيا ورباهينتو خنتي مرك الله هدليو يعني ورباهينتو وكوفا الشلانتي كهورتاق أرماها بالشدات الصومالية كصعدة إن يعني كنقدان يعني لحدحات إن يعني أهيليان هيكل كي دولة نماذج سعيلين تهدو إن أهيليان وقوة دعان أنا وحن بني دمشقين ورباهين توحن قبائل أرنتا إن وحي حد كدم بيو إن علوم هذا جعل لصيو علوم هذا لافظ ذي برنامج لصيو أو لقاه ذي كفسيه وحكلن سوتش هذا الله قبلين لما قارن يا إيه شيء كره قطب كقصاب سن كفسيه إيه حير كصومالية الكافر ديو meelaha qaar kood waxa la yiraahdaa hadaysan saxaafadu jirin waxyaalaha ma ogaadeenba oo inay barnaamij u soo baxaan taasina waxa la yiraahdaa dhinac kale waxa kan waxa noqon kara positive ka noqon kartaa laakiin waxay u baahan tahay in wacyigelinteenu aynu qayb ka seeno inay sidaas oo kale wax qayb qaataan gaar ahaan markay timaado ilaalinta qofka sharaftiisa iyo shakhsiyadiisa gaarka ah taa inaan xog saarno baa muhiim marka goordho waa soo gabagabeyn doona barnaamijka waxaan gali doonaa marka halka anoo soo koobayna wax iibaan doona fanaaniin waxa nagu soo biirtay Soomaaliyeed oo caana waa Hawakin waa Lucky Haji Wais iyo Waliyo Farax Kaftan aad baan idin salaamayaa dhamaantiin soo dhawaada en adin ka laftigeena markaan u soo jeesanaya mikrofoonka daa ugu dhaweysa madanaado raaliya waya waad heestan albuna soo saartan laakiin ma ka qiirootaan waa igil ma samaysan maxaad qabataan dhibaatooyinkii dhacay hadda ugu dambeeyay oo kale maxaad samaysan oo aad murtidiini aad dadku way dhageystaan taageerayaal badan baa leedihiin waa leen soo istaaga dhagtaal idin raariciya indhaha soo jiidataan laakiin maxaad qabateen laakiin waan ka hormareen en mudanayaal imar weyn aad baan ugu faraxsanahay caawa ka soo qayb galay een horta hadaan dumarnahay Mawlid Xaji Cabdi waxa salaamaya markuu ugu horeeyso hadaan u soo laabto in su'aashaada intaan u dhaadhicin hadaan dumarnay anagu maalinta 8 Maarso aad bay nagu weyntahay caawa anagu umaanan imaanin as a fanaan ahaan inaan heesno laakiin maalintaasi oo nagu weyn ayaan u soo qalb qaadanay inaan rag garbaashno sidoo kale baa hanqotay marka waxa weeye horta een dumarka waa dhiban yihiin mar walba haddii banaadaan ee anagu hadii la yiraahdo suugaan haday noqoto in wacyi gelin haday suugaan noqoto hadii af ay noqoto intaba horta anagu waan ku caawinaa maxay yeelay waxaan u taaganahayba waa inaan shacabka yagana inaan wax u sheegno ragga ka si qaar dadna way fiicayeen shan tafarood ilaahay ma simin ragna way fiicayeen ragna ma fiicna kuwa aanan fiicneen baan waxaan isku daynaa inaan de wax u sheegno en taas macnaheedu waxay tahay gabdhaha haweenka Soomaaliyeed inta badan waa dhiban yihiin haddii banaadaan in rag qaar waa dareemaan dibka yaga laakiin rag qaarne dad dumar baa tahay naga aamoon baa la yiraahdaa marka macquul noqon mayso gabdhaha meel walba ay joogan haday qurban noqoto haday noqoto in wadankii oo Soomaaliyaan ka wada imaanon ka soo haajirnay intaba wax weey dibka anagu waan wada hayaa waxaad arkaysaa gabar halkan joogto oo ninkii uu dhibaato ugu hayay inagu qurbada anagu joogno oo misna maxan ku raahdaa oo aan dhahayna dabcan shalay iyo maanta anagu inta badan gabdhaha waxay iska dhaadhiciyaan kolay inkastoo anigu fikirkayga aan la qabin in ninka haduu wax yar uu kugu sameeyo qurbaha inta joogtid dabcadiisa bananaa loo dhigaa laakiin anigu kalake ahaan ma aaminsani laakiin dhibaatadaasi dhibkaasi ciilkaasi ragga iyaga dumarka baday
maxay la hadii uu Soomaaliya ugu soo cabiidin jirayo soo dil jirayo arurta hadii de rag iyo dumar wax weey calafku waa dhamaan kara waa la kala tagi kara markii aad kala tagtaan ilmihi wuxuu ku leeyahay igu soo wareeji misa ilmahaaga hayso wax aan kugu siinayo ma jirto laakiin halkan sheenadan gaala nool heeliya anaga gaalkiiba wuxuu na yaraday ilmahaaga hayso waxaan kugu siinayaa in gunayar aad ku noolaato carruurta ay ku noolaadaan marka waxa weeye ciilkii aan qabnay xogaa waxa weeye waa inta ciil isciil kaambisay ninka banaanka ay u tuureysa marka in dumarka hadii aan la hadlo mar walba horta ilmahaaga aabahood way wanaagsan tahay in wax kasta uu yahay horta in aad xogaa u samirta laakiin samirka markuu dhamaado waxba lagama gaari karo waa waxba lagama qaban karo ragga dumarku inta badan qarkood 189 baan oran karaa waxa weeye waa wada fiican yihiin ma oranayo 10 baa fiican 10 inta kale waxa weeye Allah aruursho marka waxaan ula jeedaa dumarkii waxa weeye iyaga la dhibaya iyagii baa soo shaqeynayo haday Soomaaliya noqoto xitaa iyo inta waa isku mid ninkii halkan joogta haba sheegay waa baa hoof gurigii uu fadhiyaa wuu baxaya magaalada uu aadayaa gabadhii baa soo shaqeynaysa keerbay ka soo shaqeynaysa misna wuxuu sii raadinayaa inuu naag la guursado inuu maxaan ku raahdaa uu in marfishiyada inuu fariisto hadhowna wuxuu u keenayaa gunuunac iyo dhibaato badan marka dumarka mar walbaba banaan iyo gudaba waa ku dhiban yihiin hadaan u soo dhaadhaco dhinaca kufsiga aa waxa anagana danqinayo oo aan la soo istaagnay waxay tahay Soomaaliya meel walba Soomaaliya waa ee Soomaaliya inkastoo aniga Soomaaliya in gaar ahaan xamar na aan ka imi Puntland aan ka imi labadaba marka ma kala qaadayo meel walba Soomaaliya hadda inkastoo diirada ay saaran tahay gabadh yareed oo Allaha u naxariisto miskiinta caasha yar inkastoo ay u dambeyso Soomaaliya waa ku dhiban yihiin gabdhii yar yara iyo maxaan ku jiraa iyo ku waweynaaba kufsiga kun jir baynu leenahay ragow kufsiga naga daaya ilaah baan idin ku dhaarinayay kuwa waweynaa waa la kufsanayaa kuwa yar yar hadda mucjisada taagan waxba tahayba laba jir ba hadda la sheegayaa war ninka damirkiisa haduu xagu aaday hooyo way ku dhalatay oo way ku dhashay oo way ku dhaxday oo waa dhashay intaas oo dhan waa dumar dumarka haday qaldan tahay xataa war gabadhu feertaada qalloocan baa laga abuuray oo waa qof maxaan ku jiraa kontoleyn wuxuu ilaahay 100 adigu kaaga dhigay wuxuu kaaga dhigay in aad samir yeelato laakiin hadii maalin bay ishu kaansatay tii weynadna waxa lagu kufsanaya maalin bay ishu kaansatay dadna min kale iga aadami calafkiiba ishaleeli waaye dan waxa weeye atrishadaasi waxa la raadinaya sidii loo soo mishimi lahaa oo wax yar oo meel loo afduuban lahaa mise daroogo wax lagu dari lahaa marka ragow kufsiga naga daaya dumarka way idin la dhaseen waa idin dhaleen waa idin dhixeen oo waa dhaseen anagu waa dhibanahay dibka inaga daaya 2002 baan qaaday Cabdi Qaadir Cali Ciigaal Allahu naxariiste ayaan ii sameeyay 8 Maarso heesa waa ka qaaday kufsiga waa ka qaaday curyaaminta waa ka qaaday gudniinka waa ka qaaday intaasna Cabdi Qaadir Cali Ciigaal Allahu naxariiste baa ii dhiibay oo shalay darad anigu kumaanan bilaabin adaa marqaati ka ah fanka waxaan ka soo bilaabay in Puntland gaar ahaan galka ayaan anigu fankiga aan ka soo bilaabay kufsigaasne heestaasi waa soo cusbaynaysiinaya waana soo qaadaya waana daawan doontaan hadduu Allah idmo laakiin hadda ma ii diyaarsana waxaan rabaa in yar oo tix ah oo 8 Maarso qusaysa inaan marka aan heesahaygii inaan ku sheego qudur iyo layaab Qudriyo layabe waxan qaadan wayne wa kursi joogta la qadarin haweenko qab aan wax tarayn qabaan habboonayn qaybtay lahaayeen ay iska qaatan noqoto ragga uu ka qadiyay qaybtay lahaayeen ma wax dumarku qaata ma qabtaa haweenka dumarku qaadan karaa qarumaha adduunyadu qoombaan kanahay jira oo weliba qaliya qursiga gunnima neceb inta saa idinku filan way aad oo maasantihiin hadlayaan wala dhaarsan dhamaan de oo dumarka haloo naxo oo haloo naxariisto oo waxaan ku iri sidii hore u sheegtay fanaanadeena waa haboonta in dhinaca fiican la wada fiiriyo anaga dumar hadaan nahay
halkan dumarkii ayaan ka xisaabsanahay maadaama aan fanaaniin nahay. Waxaan u imaanay qiiro iyo waxaan ku yiri xanuunka dumarka Soomaaliyeed inaan la qaybsanayno. Anaga sanadkan horta noogumaba jirtaba, sanadkan waanu la baabi'iyey gabdhihii yaryaraa wixii waaweynaa. Gabdhihii hadda gabadhii Mareykan lagu dilo kale oo odagedii dilo waa nin waxa dilo, gabadhan waa dumar. Gabadhii Caashe yar oo korintooda iyadana kaalgacayo dee rag familkeed iyo walaalay ka dhiganaysay ay aamintay oo la aaminsanaa ay farxumeeyeen ay dileen haddana dil. Waa wax taariikh ah weligeena soo marin oo maanta noo kow ee gabar la xoogay oo haddana dil loogu daray oo si xun waliba iyo silca loo sii dilay. Taasna anaga waa waxaana keena ay ka mid tahay sidii gabadhii kaleentooda iyadana kaalgacayo oo lagu farxumeeyey ee 9 jirka ahayd. Dhammaan dumarka la farxumeeyey oo dhan anagoo markaas u damqanayna ayaan u imaanay halkan inaan la qaybsano xanuunka. Marka sidaas awgeed waxaan leenahay dumarkeena ha la dhowro. Inan rogo waa idin dhalnay, waa idin dhexnay, waana dhasheen. Waxaan ku yiri waalid baa idinahay, eedo habar yar ayooyo dhinac walba idinka soo galnay daayad waaya farax irsado. Horta hambali aan leeyahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta oo dhan. Teeda labaad, maanta oo dhan intii la hadlayo waxaa laga hadlayaa kufsi oo keliya. Dumarkana dhibaatada haysato keliya kuma koobna kufsi, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Gudniin xunaa jiro, guur qasabaa jiro. Soo marka maanta oo dhan ma aha leetiisha la dhacda in laga wada hadlo. Wax walba oo dumarka ku saabsan oo dhibaato u ah in laga hadlo way habboon tahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiina. Waxaa laga hadlay arrintan u baahan tahay in wax laga qabto. Dabcan waxaan filayaa intaan halkan fadhida ilaa 240 qof ilaa 100 qof ku dhawaad inayna wax ka qaban karin haddii artaan sida joogta. Laakiin codkeena ayaa wuxuu gaari karaa meel fog, qof kasta wuxuu gaarsiin karaa qof kale. Waaye intaan u gudagelin halka iska soo wada qayb galno munaasabadda weyn ee 8 Maarso ee loo asteeyey maalinta haweenka adduunka, si gaar ah haweenka Soomaaliyeed oo caawa ay gabdhaha saxafiyiinta ugu horeysa walaasheed Canab ay soo qaban qaabisay oo aan u mahad celinayno oo halkan annagoo shaqo ka imaamay aan saacadan socono. Waad ogtihiin hooyooyinka Soomaaliyeed kulli shaqo ayay ugu carraraan. Marka maanta farxaddeenni iyo weliba maxtintii haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto labadaba annagoo isku wadna marna ay hambalyo noo tahay ee noo tahay maalinta haweenka adduunka, maalinta haweenka Soomaaliyeed. Haddana ay tahay murugo oo gabdho badan oo Soomaaliyeed dalkayna gudihiisii lagu farxumeeyey ama qaarna tan kufsada la dilay. Marka waxaan mar kale u mahadcelinayaa walaasheen Canab oo nagu soo casuntay iyo restaurantiga Dunida iyo weliba marti sharafta oo maxay ahayto oo aan leenahay waad ku mahadsantihiin caawa sida qiimaha leh oo ragga Soomaaliyeedna ay uga soo qayb galeen. Waxaan halkan ka salaamayaa maadaama hadalka hore loo hadlay gabdhihii Soomaaliyeed kulli ay ka wada hadleen. Waxaan ka salaamayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad, si gaar ah waxaan u salaamayaa First Lady Marwada Koowaad ee dalka, Marwo Saylab Cabdimacalin, iyo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batoole Sheekh Axmed Gabale, iyo haweenka maamul goboleedyada dhammaan Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, South West, Puntland, Somaliland. Dhammaan waan u hambalyeynaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ragow, ragow, u nax hooyada, u nax walaasha, u nax ayidada, u nax habraarta. Ragow, waa in sharci aan sanka qabanno, sababtoo ah gabar wiil la garay gabar saqiir ah oo 10 jir ah in aad dishaan xaq um aad mahdina. Taasna gabdhihii ugu horreeyay ayaa wada sheegay. Waan wada qiiraysanahay. Waxaan leenahay hooyada Soomaaliyeed ha hesho cadaalad, hooyada Soomaaliyeed cadaalad ha hesho. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan sa'ooda dhintihiin. Mahadsan gelinaa marka. Waayahay waxaa jirta inta badan la arkaa Soomaalidu markay dhibaato dhacdo kale in ay dhacdo in loo istaago muddo la wado 7 bari ugu badnaan 2 toddobaad halka ku ekaato. Dhibaatada hadda way soo noqotay, waynu wada qirnay meesha ka jirteen oo aragnay. Marka halka ayaynu hadda eegi doonaa raayiga aanu keligii maaha adinka in baa iskale doodan iga qaybgeliyey iyo baanalka halkan fadhida. Ma culimada
ما معمولة ديجانا ده كجري عدة دون تهانا قطو ما دادك ديجان كمية وضياشا دقن كا سيدي أرنتان حلو غاري كرا سيكو أوبا إنو جعلا إنو تومان دقيق أرنتان سيينو سونو قبا قبا إنو بحنكور مريا إن ديانا إن هورتا وحوايا أنا وعندنا وهمبليين مايو بكوز همبلي إيا مروغو اسمه بقلان oo tamar sana idinku ma shaqeysan Soomaaliyo ma shaqeysan horta gabar Ingiriiska ba shaqeyso bankris iyo wax loo ran jiray magaceedu way iga maqan yahay wadankaana laga ololeeyay caalamka intii sakinana waa laga hirgeliyay inaga 75 tiibay inoo timid oo la yiri rag iyo dumar ka siman waati culimo islaam oo ay yiraadeen maya suuratu nisaa ba kala reebaysa arrijaalo wan nisaa ilaahay xaqiisa waa ka siman yihiin laakiin xuquuqdu uma siinayn dhalka iyo waxa marka waxa way dumarka ragu horta ma wada ceebaysna dumar kuna ma wada sharfana laakiin waa leena dulmiyay London marka la joogo anigu ragaan u heelin jiray caailadu marka isqabato waxaan oran jiray gabadha gardaran wiilasha albaabada ka saarin oo bacda madaw toojiya marqaati ilaahay ba iga islaamka inta itaqaana way iga marqaati laakiin hadda kulligood bacda banaanka loo dhigaya because dumarkii waa la biiyay diyaar ma santa waxaan waxa yar mawlid waxa weeye inaga waxaan u istaagaynaa xuquuqdeena ragana waa iska dhicinayna gabadha laba jeerkiisa u fiiriya bastoolad waa inay ku dhufataa wadanka markay joogto ama tooray dhunta ka galisa ilaa nafteedu u goynayay shir Soomaaliyeed oo shir weynaha dumarka la yiraahdo maadaama ayan dawladu ma jirto run baa laysu sheegaa wax dawlad la yiraahdaa Soomaaliya kama jiraan maamul goboleedyaduna waa NGO iyo waaye dawladduna waa dhaqaaq weynay waxba meel baa laga haystaa inay ina dhahaan wadanka xoreysta oo go'an heeb ina siiyaana dawladdu ma rabto marka idinka dumar قام واستاج ديجي بمرك جعلها موضوع انا موضوع انا كب حبه ان جعلها موضوع انا و خو كسابسن يحي وا باكت ودنكي بو كسابسن يحي marka maalin kale no noqonaysa qurbaha qurbaha maalmo kale no noqonaysa oo ayna ka hadli karna oo ayna ku doodi karna qoysaska Soomaalida dhibaatooyin ka dhex taagan oo laakin hadda waxaynu ka hadleyna hadda waxaynu ka hadle diyaar raalaho hada kasna yani salaam maamulay wana marka waxaan jecelahay inaynu een soo koobno hal bay raadinayna marka halka ilaahay hadda halka maana hadin een halka taa magaciisa saar cali ciida la yiraahdaa marka ugu horeysa waa in salaama salaam aleekum raxmatullaahi barakaatu een ilaahay ayaan u mahadnaqayna isku kaaya keenay inteenan asaga mahad u suqnaatay een waxa ila tahay intii la hadlay kara caawa waa la hadlay een halka ayay hadda taagan tahay anigu waxaan qaba een halku wuxuu ku jiraa in dawladda markuu ugu horeeyso dawladda federaalka ah een ay ku daraan hadda maadaama shuruucda la sameeynaayo haweenka in qodob adag lagu daro oo xadadaaya xad gudubka gabdhaha loo geysaa maalin walba in culimadu ay u istaagaan ayaguna ay ma aragtay masaajidada iyo meel walba loo soo yimaado ay wacyi galiyaan in odayaasha dhaqanka naftigoodu ay arintii ay wax ku xal jireen ay wax ka bedelaan hooyooyinka naftigoodu inay u istaagaan oo dhibaatada naftigooda ay san qarsaneen oo waxaan ogaahay dumarku naftigiisu in maanta qoyskan dhibaatada loo geystay qoyska wiilasha wax u geystana ay maamadaanu ay taqaano aniga oo balmatal aan aqaano qoyska wiilasha wax geystay inaan maanta qariyo wiilashii wax geystay ayada waa nasiib darro marka hooyooyinka waxaan kula dardaarmaa qoyska dhibaatooyinka ku dhacday maanta bari adiga ayay kugu dhici kartaa marka waxaad ogaataa in loo wada istaago hooyooyinka culimada in odayaasha ama han noqdaan maaratay in kuwa dhaqanka han noqda ama kuwa wax dhalaba han noqdaano iyo dawladda mid ay noqotoba midda federaalka iyo maamul goboleedada in la saaro xukun adag ninka isku daya gabar inuu kufsado kufsigu waa jiri jira laakiin waa mid si foolxun mid ka hadda jira mid loo adkaysan kara maaha marka waxaan leeyahay dawladda iyo culimada iyo caaqiliinta odayaasha ha la isku tago bayay saxafi hore magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xasan waxaan ka mid ahay bulshooyinka degan magaalada London haddii aan ka hadlo maanta waa maalinta la yiraahdo 8 Maarso
سيدة مارس بلوغي دي هورو حكتمد United Nations وكوكو أميه مالين هوانكو إليهين إنا سميو سوماليان مركي لغارسي والغاطي والود بالدغا وحالود بالدغا حوية حقوق دا هوانكو إليهين سوماها حقوق هوانكو إليهين ويو حالود بالدغا وحالسكو قوابين والله حالينا حوية حق إليهين هوانكو سيد علمات الشاكتي دين تحقيه ده هوانكو وحلين حق وين سوماليه سيدان اقنا هنا وحوه هوانكو واتير لحاتك اما اوضب لحاتك نرشة سوماليه قف سوماليه او هوي عين سوكرين اما الناس صوصين مجروه قف كسو سوماليه اما ادونكو اللي مركا لفيره قف كسو قول قاري وحسو ابابيه هويو مركا هوي ده وحلية ده عبال قاره مركا اوه الرئيس عنو حليه شخصيا قد جان ان راهنو همباليو salute to you Somali woman sabto wax ay leeyihiin Soomaalida horumarka la fiiriyo iyo Soomaalida maanta joogta waxa la soo oran karaa waa kala duwan yihiin Soomaalida hore waxay ahaayeen Soomaali ku dadaashay Soomaali oo dhan si u noolaan lahayd sharaftooda muhiimada iyo maxay jiritaanka Soomaalnimo korinta ababinta waxa soo dhan waxay ka soo qaybtaan waxay ka soo qaateen qayb weyn hada fiirso dhanka waxbarashada Soomaalidu hore hooyoyinkii hore qayb libaax ay ka soo qaateen waxbarida ubadka Soomaaliyeed hada dadka aad arkayso oo Soomaalida ah oo Yurub ka shaqeysa oo badan ama dawladda uu shaqeeyaan ama journalistaha Soomaalidu kale lagu ma qaadan aqoon halkan uu ka korsado waxa lagu qaataa aqoon Soomaali uu kala yimid aqoontaasna waxa sameeyay hooyo Soomaaliyeed oo soo abaabisay oo soo dhistay oo soo guwaabisay oo soo riixday oo soo gaarsiisay meesha darajada sare standardka sare ah Soma marka hooyadu waxa weeye waxay mudan tahay abaal marka loo soo laabto dhinaca dambiyada dhacaya fal dambiyeedka ha ahaado ama kufsi ama ha ahaado isdil si wadankan ka socota maanta waxa weeye wax u baahan in dadka la guwaabiyo oo wax la baro midal dagaalkii laba adduunka markii uu ka dhacay Yurub oo is xasuuqeen oo dad badan ay ku lacdeen waxa la soo saaray dad culuma ah oo aqoonyahanna oo la yiri hala soo bixiyo ama hala sheego sidii ummadan ay ku kala nabadgelin lahayd wala raadiye baaritaan dheer kadib waxay soo ogaadeen diinta islaamka inay ku jirto halka lagu kala nabadgalo oo waa maxay waa halka hadda loo yaqaan human rights international human rights kan loo yaqaan waxa laga soo qaatay islaamka midal halkaas wuxuu ku leeyahay dumarka lama dili karo carruurta lama dili karo odayaasha lama dili karo hadii dagaal uu dhaco waxa dagaalkaas lagu dili karaa oo la dagaal karaa oo kaliya qofka kula dagaalamaya dadka maatida lama dili karo maanta waxaan arkaynaa barmageedo that's right barmageedo lama dili karo waxa weey ku qoran tahay sharciga islaamka qaanuunka islaamka ay ku qoran tahay lama ogolo qof muslimna oo waxba galabsan ama dagaal aan ku jirin in la dilo midal hadda dhowr maalmood ka hor waxa dhacay magaalada Muqdisho in bam lagu qarxiyo Soomaaheen ya dad hurda oo aan dagaal ku jirin oo cad cid u yihiin cid ka soo horjeedaan in jirin ayaa la qarxiyay taas mid loo ogolaan karo ma ya aadiyad mid loo ogolaan karo ma marka qofka dilaya wuxuu u baahan yahay koow in la tacliimiyo oo ummada wax loo sheego oo loo sheego wax sax ah iyo wax qaladka ah wax moraalka ah iyo wax aan ahayn taas markaa waxa keenaysa oo rajo laga qabaa in qofku uusan samayn karin wax qalad ah maadaama uu aqoon leeyahay hadda hadaan maqashid gabar ku fasadina waxa ka timid aqoon darro ya aqoon darradan waa cadu binaadnimada cadugeedu weeyo marka mid ugu horeysa oo aan rabno inaan isku guwaabino waxa weeye in tacliinta iyo maaratay wacyigelinta la badiyo gaar ahaan dawladdu ay shaqadaas xoog u gasho oo dadku waxbarto culimadu ay si fiican u iftiimiyaan oo ay ka shaqeeyaan amaasanta aad iyo aad u mahadsantahay wali waxaan ku jirnaa marka gabagabadii baan ku jirnaa saddex qof baan siinaynaa ka soo qayb galay xafladan quruxda badan maanta magacayga waxa la yiraahdaa maxamed jaamac halkii ayaa la yiri muxuu ku jiraa dhibaato horta sideeda markay dhacdo meelo badan baa laga fiiriyaa wadankeenii marka
dhibaatada dhacday hadda maamul goboleedna kuma koobna saan u jeedo dowlad federaal ahna mid ay wax ka qaban karto maaha kuwa hadda jiraana wax ay ka qaban kareen runtii waa ka qabtay laakiin muhiimadu waxa tahay maxaa lagu dari karaa waxa lagu dari karaa aniga waxa ay ugu muuqataa waxay tahay tusaale ahaan waayada hore Soomaalidu markay isku duusho dagaalka gasho magacyada dagaalka u bixin jireen dagaalkuna ma hari jirin sidoo kale to wadamada gaalada hadda aragtaan dagaal ma qaadaan ilaa magac bay u bixiyaan si oo waligaas u haarin magaciisa oo haarinin aan halka hadda jira waxa weeye maxaa lagu dari karaa dhibaatooyinka ka socota dumarkii iyo hablihii iyo loo geysanayo maxaa lagu dari karaa wax loo qaban karaa weeye anigu waxaan aaminsanahay waxa loo qaban karaa waxay tahay in saxaafada la xoojiyo sidoo kale tan in magac loo yeelo dhibaatada maanta dhacday in magac loo bixiyo magacaas loo bixiyay marka loo bixiyayna gabdhaha khayr Allah siicana biyo gabadha walaasheena ururka xurriyadda urbay ku magac dareen ururkaas hadaynu taageero badan u muujino oo ma taqaanay xaq dhaqaale iyo isku duubni ballaaran dhinaca saxaafadda anagu dhana naga timaado dadku waxay ka baqaan ragu waa baqaan hadaan baqdintu jirinin ragu wax walba duminayaan marka hadii ururkaas urur aad u awood badan noqdo oo ma taqaana dabagala hatta kuwa ariga kala qaata hatta inta la dabagalo magacooda meel walba lagu sheego ma taqaana ururku daba istaago meel walba lagu ceebeyo ururkaas urur laga baqoon noqonaya marka waxaan qabaa wixii hore loo sameen jiray waa la sameeyay laakiin midda labaad aan ku dari karnaa waxa weeye dhinaca saxaafada iyo urur adag oo ma taqaana loo mideysan yahay oo meel kasta gacanta indhaha faraha ka galiya ragaas oo indhaha ka soo saaray meel kasta joogan baa loo baahan yahay aad baan maasantiin waaye waa maas ilhaan aan siiyo marka بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dhamaantii waan salaamayaa inta goobta ay la joogta dhamaan Soomaaliyo dhana waan salaamayaa meelba joogan adduunka dacaladiisa aniga ma hayo dadka mikrofoonka ku fiican oo inay hadlaan jacal laakiin waxa taa maanta daliil u ah dhiga wada kacsan dumarka Soomaaliyeed iyo intii rag oo dhig leh runtii dadka imika hablaha kufsanaya oo jooga wadanada shisheeye wadanadeenni jooga ani waxaan oran lahaa hooyo walba ilmo walba ay dhashay sida anaga ku eegaan u raacna sida adigoo kale inay u raacaan waayo mabal aamini karo dalkii ragii baa wax baxsanaya ama ha noqoto dagaal ama qarax ha noqoto laakiin mid anaga naga oohisay waa kufsiga istamajooga ha ahaato waa ugu dambeysa caasheer waxaan jeclaan lahay maanta kale oo 8 Maarso in la isku yimaado ururkan la xoojiyo xuquuqda dumarka lagu soo rido lagu hadlo wax kasta oo xuquuq ay leeyihiin dumarku waxaan aad ugu faraxsanahay dadka soo maamulay meeshan walaashin canab iyo nimada oo wariyasha dhamaantii waan salaamayaa waanad ku mahadsantihiin aad baan ugu mahadcelinayaa inoo adkeeya arintaas waa cad inaga naga mida la dilay habeen iyo maalin soo qeyn noobe khamis waaye en waqtiga waa gabagabo marka laba qof baan siin doonaa raali ahaada en very strict ma ka noqon halka waaye waxa rabnaa inaan ka wada hadalno hadii aanay jirin cabsi qofka uu ka cabsanayo gadaal wuxuu doono sameyn karaa wadankan hadda aanu joogno kale tusaale ahaan oo kale sharci adag ba ka jira sharci adag waxa kamid ah had gudub qofka duu sameeyo iyadoo la dilin in xabsi la geliyo lagu haya xabsigaasi marka waxay tahay soo looma baahna si arinta looga horto inay cabsadaan ragga bahalada ah oo hororka ah oo doonaya inay ma taqaanaa ku xisaabtamaya haddaad dhibkaas geysato gabar haddaad dhibaato u geysato maxaa dhibaato maxaa ka micnaa waa lagu soo daynayaa ama iyadii baa lagu leeyahay guurso lagu oran karaa ama xitaa qabaa'il baa loo shiin karaa laakiin haddii timaado marka dadka deegaanada Soomaalida meel walba magaalo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba ay ka go'naato in arintaas wax laga qabto anoo ra'yiga ku darsanaya marka laga tago xiriirinta barnaamijka waxaan qabaa inay timaado cabsi cabsidaas oo ah maamul iyo nidaam oo meel walba ka jira inay marka ra'yiga sida ila taaniga sidaas baan qabaa waaya aan waxaan si doonaa Sheikh Maxamed oo isna ka hadli doona inta badan waxa dhacday uu leeyahay in sawirro ay gabdhuhu qaar kood ku soo bandhigaan baraha bulshada kale oo dhibaatada laftii artaas dhaliso laakiin baraltaas iyo hal guud oo jacaysha in aad noo soo koobay laba daqiiqo Sheikh Maxamed aan bismillaahir rahmaan rahiim aan horta halka waxa mooda aan sidii markii hore aan ka dhawaajiyay
إلهي سبحانه وتعالى دنبك كفوك هذا يري قفك مرك أقبل أجر وليه قفك ديدان عقاب وليه كان آخر كهرنا عقابك لا إلهي يقول تلقى له مرك قفك كفسك جيسته وحي شريعة إسلامك يقول تلقى شيء إن لمرسيه أيا كريبي كره أو زجري أنه كره كهر استاقي كره تاسان أمن سنة هاي أنتس كبعدي أن قطبك كلام مريد كده وجهه وها كفسي قبلها اللوج سنة وحن كده بيرين ضد بدن أو بره بالشدة استعماله أيه وحى صار لكان لفت جودو قبلها كله سوور هدود أيه جو وحكة شيء جاية أما عابين أيه حتى مركّة قاركود مدح كلا إيه إسسارة يعني لاد تكنولوجيا ده صعطة أوليهن هبلايا سداسة هبلايا سداسة تاسي وقصي حنت هاي كنشر كفسي كعنتم هاي لقفك ضد كلا كفس ضي ضد كبغل كيبا هل حتى إني سأجينا لجاي أبا لكن قفك برت بالشدة للصور لجاي أمضي أردن آيات كوفة ده حيسة والله جاي أبا قفك حتى إنه بري هاي هدو حتى قالت كاس قالنا قف قالت كزينا فافسد حق أمليهد مركّة تاس وحي كمت هاي كفسيغا وعنها ودنبيده واوين حتى قانون اهان ادونك مارك لو ايغو قفك السمعادي سيناد بربريسيد ودنبيده واوين كمتا تاس لفتيغو ده ان لغا هدلو قبرهانا وحان كغلو لبقوط وكالاو قدرايا او اه ان اي سنسور ردو ده ادرن ده قايب كميدا قفا لبا اسبران اي سنسور كده سينا يسا هدو سيدو ربو استعمالا يا او كو ابيوسا يا حتى مده كلاوح وي waxaad u kaalmeynaya dadka xun ee gabdhaha kufsanaya waxa kamida gabadhii markii qof xun ama ay la khalwooto ama ay u raacdo meel ama ay haday jaanisido hadhow dhibaatooyada ka timaada ayada ka qayb qaadatay marka taasna inay ka digtoodan aadan gabdhuhu weeb salaama asigaadu ma siya way khalifan siinaya markan badama uu yahay televisionka hadda barnaamijkan baahin doona kaalintii warbaahinta mulkiila telefiin warbaahinta u yahay marka isagana halka lafti kale aniga waxa ay la tahay hawshan ayada ana waxaan leeyahay yaani waxay u baahan tahay xal badan oo si fiican in loo naayo badan looga fiiriyo oo dadka Soomaaliga ah si fiican loo wacyi geliyo si ku fahmaan hawshan meesha ka qaldan tahay kale waxaan leeyahay hawshan tiqaar wax yaraan waligeed soo jirtay laakiin anigu waxaan islaayahay horta wax badan ka soo jiray oo gabdhaha iyo markan markii la kufsado waxaan u maleeynaa waxa dhig jiray gabadha ninka lagu daro iyo wax saasay sheekooyinkaas yaani mar badan ay jireen yaani in la sameeyo marka waxaan islaayahay waxa taasna waxa u badan aan islaayahay loo sameey jiray yaani anigu shakhsiyan sidoo kale Soomaalidu gabdhaha aad ay u jeceshahay yaan dhaqankeena waxa kamid ah inaan gabdhaha aad u jecelahay anigu yaani anigu walaashay oo kale aan hooyada kale ama diinta islaamka ba yaani gabar wax yar la gaarsiiyay wax weyn ay haajirtay anagana kale yaani anagana wax weyn ay la tahay Soomaalidana saas kale la tahay badankood saans leeyahay markii saas darad maadaama aad loo jecel yahay gabadhii yaani wixii dhacay waa in la dhareeyo si maadaama jacaylka keenayaan aan isleeyahay soo qayb kamid ay ka tahay dhaqankaas yani midaas yani saas isku waafaqeen markii dawadii waxay la tahay in ay yani jacayl aan iyo gobadha la jecel yahay oo loo eebasturaayo yani waxay hadda dhashay yani in gabdhihi khaladaadka u sii bato marka jacayl aan waxba keenin waxa ka fiican in dawada la aado oo gabadhii iyo dadkii khaladka sameeyay khaladkooda lagu qaado marka yaani dadku ay gelin badan u baahayeen marka hadii la way galiyo waxaan islaayahay wax badan ka gaagay telefishinada iyo dadka oo markan oo TV-yadana waxaan islaayahay yaani iyo culimadana qayb badan oo kamid ah hawshii waa ka gaabina inaan kor u sii qaadnay ahad wadankeenana dawladda maaragtay oo maaragtay dadka sharciga iska cabsoonin waxaa iyo dhibaato badan waqti badan soo jirtay waxaan islaayahay dadka qaar badan maskaxdiyaa ka qarimatay marka maadaama maskaxda ay qaribtay dadku wax waalan amal ay wadanka dadka aad joogo badan yihiin marka dadkii dhacaya badan maadaama wadanka uu ka qariban yahay waxaan ay la tahay aniga yaani in siyaalo badan loo wacyi geliyo dadka maaragtay oo sheekadaana sheeko loo dul qaadan karo aysan ahayn gabar yar inta maaragtay oo khaladkaas ka la sameeyo haddana la sii dilo waa maaragtay wax kaliya qofka soo Soomaaliya qofka soo Muslimna wax aad u taabtay waaye
marka dhaqankaas kulliiba yaani hayaalaha ugu gudbi kara waxaan isla aniga waxay galin badan in la sameeyo waana maasintii runtii tibin doona een aad u maasan yahay dardaarankiisa waya laba qof baa ugu dambeynta siinaya gabadhaas magaceeda iyo kadibna laki waa isbaan hal daqiiq runa ahaantii waa loo baahan yahay in laga hadlo in xogaal dadkeena la booriyo marka waxaan leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay gabdhahii soo abaabuleen oo xafladan qiimaha iyo qayaha leh iyo qadarinta waxaan rabaa in aan aniga ku darsado halka kaliya in ay wadaadada mar walba ay ka hadlaan ay u sheegaan wacyi geliyaan wiilasha gabadha in ay walaalahooda ay yihiin in ayna jirkeeda u banaaneen in ay dulqaad badan muujiyaan xataa shahwada nafsadooda gubayso waa inay gabdhaha ixtiraamaan taas halka kaliya lagu gaar karo waxaa leeyahay wadaadada yay ka yaraysaneen waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inaan halka un aan ka hadlo idinkoo raalli ah xal waxaa lagu gaari karaa waxa weeye oo kaliya in hooyo kasta iyo aabo kasto wiilkooda markuu gabar kufsado in aanan xeer hoosaad iyo sheenadaas aan lagu dhameyn bannaanka la soo istaajiyo wiilkaasi la toogto maxaa yeelay shir baa ka socda shirka haweenka maalmo dhexdaasa in Soomaaliya dabcan in Muqdisho inay tahay jecelahay nin afartan jir ah baa gabar sagal jir miyay ahayd gabadha shan jir buu kufsaday waa afartan jir afartan jirkii waxaa lagu soo gabagabeeyay aabihii gabadha dhalayba in hooyadii buu la hadlay wuxuu yiri anaa aaba ah anaa amir wixii aniga go'aan aan soo gaaro ayaan go'aankaasi qaadanayo ninkii bartii baa lagu cafiyay lama toogan bartii baan xeer hoosaad dhaqameed baan ku dhameysanayna baa la yiri hadda xal miyaa la gaari karaa waa maya hal waxa lagu gaari karaa waxay tahay aabo kastaba iyo hooyo kastaba cadaalada in ay san deediyo iyo dhaqan iyo afaarahaas inay san gelin wiilkooda haduu wax dilo banaanka uu soo saarano hal toogto hal waa halka horta ilaahay subxaana wa taala xaqahaana waafajiyo in ilaahay subxaana wa taala aayad quraan wuxuu ku leeyahay udqulu fi silmi kafa diinta ilaahay wada qaata oo wada gala diinta ilaahay subxaana wa taala ma in qayb inta laga qaato qaybna laga tago su'aal ahaan xaq uma laha ninka Soomaaliyeed in uu gabadha Soomaaliyeed ka rajeeyo inuu xaqeeda sidee tahay u guto laakiin asaga tii laga rabay uu ilaawo gabadhana saasoo kale iyadana xaq uma lahan islaamka marka wuxuu wax badan aad looga hadlaa akhlaaqda waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo diray akhlaaq way jirtay laakiin akhlaaq dhammaystiran ma jirin wuxuu dhammaystiray akhlaaqda wuxuu ahaa dhammaystiraha akhlaaqda nabiga sallallahu alayhi wasallam dadka marka hadii akhlaaq aysan jirin waxaa meesha ka baxayo nidaamkii iyo aadaabtii bulshada dhan waa tan nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam alxayaa min aliimaan xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka qofka hadduusa xishood lahayn wuxuu rab ku dhaqmayaa wuxuu rab ku hadlayaa bulshada marka arinta xalka rabaa inuu soo noqdo xal ma jiro ilaa kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala maahane kitaabka ilaahay wax walba ilaahay uu ku dhamaystiray waa tan rabbi uu leeyahay dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin ilaahay wuxuu ku tilmaamay kitaabkan in wax walba lagu dhamaystiray haddana rabbi wuxuu isla aayadda suuratu baqara rabbi ku leeyahay wuxuu hanuun u yahay kuwa ilaahay ka baqo marka ninka wiilka wax kufsanay dhalay waa in aayaddan uu fahmaa oo ilaahay uu ka baqaa subxaana wa tacaala waayo macno ma samaynayso in guriga aad ku ceshatid wiil dulmi soo sameeyey inaad daalim u weynisid si qof bini aadama oo muslima walaalka isagoo dulman adduunyada uu ku joogo adna aakhiradii aad ku beesh marka halka waa in kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala lagula noqdaa in maamulkii jiro iyo xukuumaddii jirto dadkuna ay caawiyaan waxaa caawa aad loogu celceliyey maamulka iyo dowladda waayo haddii maamulka iyo dowladda aan lala shaqaynin awood ay maaragtay wax ku qabata ma jiri karta annaga hadda waa naqaanaa oo meesha nidaam xooggan ma jiro sida ingiriiskao kale iyo meelaha aan joogno kuma bays garan karno ama maaragtay kuma tusaale qaadan karno waayo meeshaan waxaa xoog badan law enforcement waxa u laho sharci fuliyaashiya xoog badan sida booliiskii maxaakiimtii xoog leh laakiin annaga meesha wax
lagu kufsaday booliskii maxakiimtii nidaamkii xoog ma leeyihiin waa maya yaa rabaa inay xoog u yeelaan dadka u baahan annaga u baahan hadda booliska waddanka annaga u baahan booliska baahida loo qabata annaga u qabnaa ka weyn in waddankan uu jiro oo nidaam uu lahaa annaga u baahan waana annaga ku hoos nool dadka ku hoos nool bulshada maamulkaas iyo dowladdaas ayaan rabaa haddii ka waran qaabkii dowladda lagu soo dhisay qabyaalada ahayd ama qabiilka ahayd haddii aanan ka war nidaamkii laftirkiisana iyo maamulkii iyo xukunkiina ku shaqeeya kuma shaqeyn karo waayo oda dhaqameedyada caawo dhan laga caawinaya ama la dhahayo maaragtay waxbay rabaa inay ku helaan haddii ayagina ay ka war xalka ay noqdaan marka suurtagal maahan marka xalka wuxuu yahay in ilaahay kitaabkii subxaana watacaala lagu noqdo maamulkii dowladda jirtana kitaabkaas inay dadka ku xukunto in lagu caawiyo wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad uu mahadsan yahay sheekh mustafa barnaamijkiin oo doodan cilmiyeedkan ay soo qaban qaabiyeen saxafiyiinta gabdhaha saxafiyiinta ee magaalada london inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashada iyo weliba ka qayb qaadashada barnaamijkan